hore u socdaan leenahay Kenya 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 aad baan u dhiirigelinayaa governorska gobolka Mombasa iyo gobolada kale oo talaabada qaaday ilaa caawa iyo Brita waxa la sugayaa inay ku soo biiraan mamnuucista qaadka Garissa Wajeer Mandera Sielo gol iyo gobonnimo idin leeyahay waxa la gaaray xilligii daroogadaas ragaadisay dhalinyarada East Africa meel looga soo wada jeesan lahaa waad mahadsantihiin waxaad u hiilisiin dalkiina waxaad u hiiliseen dadkiina ha loo turjumo ha loo geeyo gol iyo gobonnimo idin leeyahay halka ka wada obviously and money motivated individuals from Meru, the drug dealers, the drug cartels will try to lobby and say this is not a drug, do that. They will always say that. They have said it in while we were campaigning in UK, and they failed to do so. And hopefully this is not going to work inside Kenya. And taas halkaas marka uga baxo hambaliyada reer Kenya waxa xusid mudan qaadka laga celiyay Kenya oo maanta aad u jeedaan sawiradaas booliska gubahayo Kenya dhexdeeda qaadka lagu gubahayo Brisbane wuxuu ka degayaa magaalada Muqdisho baqooqa koola dhaho oo dhalinyaro yar loogu talagalay oo raqiis ayaa soo socda dal xoreey birmadla Xasan Sheekh ayaana arintaas ka mas'uuliyay mas'uuliyiinta dawladda oo Kenya ku sugan gidigood oo aan ka hadli karin daroogada iyo interestiga Kenya aan ka hor iman karin dalba oo yaa kule yaa u maqan dhalinyarada Soomaaliyeed insha Allah ilaahay baa iman doonta maalin baa iman doonta sida Kenya looga gubahayo sida ma aad u jeedaan sawiradan oo Kenya looga gubayo qaadka Soomaaliya looga gubi doono laakiin inta aan ka heli doono inta aan ka helayno dawlad dadkeeda u turta dawlad dhalinyaradeeda u naxda dawlad qoysaska islaamka tixgelisa dawlad ilaahay ka baqda intaan helayno Soomaaliya dul qaata oo samra guushu waa imane haquusanina guushu waa imane ducada Allah subhanahu wa ta'ala waxba kuma aha inuu qulubtooda gadiyo ilaaha qulubta gadgadiye inuu caawa ku beero waxba kuma aha sawiradani iyo muuqaaladan iyo qaadka Kenya la gubayahay waxay xantaynayaan oo gujaynayaan damiirka mas'uuliyiinta Soomaaliyeed